السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلان تورك سن خيارتنا دعواني ساي ميل كستو آجوكتان داوضي يالمان توا تلادو تاريقنا واشان يالباتن بشا أبريل سنة كالباكون يسدح يالباتن برنامج كان وحا وكمدي هاي برنامج يدينا نظار الشو آنو دين كوكو تلاق اللي ماتا وانا برنامج كي لبات يدو برنامج كان كهور ريي او انو سيدا عادادا نو اعمال ماهان اينو كغاهد ليني وراكي ودن بي سودان ادكي اللي كتيد فيسبوك جينا ندار شو يو يوتيوب جانال كينا ندار شو هدبا قيبتان ومهيم برنامج كان وحينو كغاهد لي دونا اسرائيل او اد بالدقي ساو كجير تد بالدقا مركي لعاس عاسي كون سغال بغول افرتني سيديدي مركي dulki la dejiyay ingiriisku dejiyay ee falastiiniyiinta ayay u dabal degayeen koox ayaa waxay weerar ku qaadeen xarumaha dawladda Israa'iil oo dhan xarumaha sirdoonka hay'adaha warbaahinta ugu waaweyn waa koox burcada elektroniga la yiraahdo ee iyadu internetka iyo meelaha wax ku jabsata هدبا إسرائيل خل با كجرا هد ساعدهان لجوغو والا وريرسين يهي بل كستا او دولة دولة دهي والا سو ويرر هدبا وربحن عريتا كوسابسان ايان برنامج كايدين كوغو سو قد بين دورا سو قد بين تا برنامج دينا نوحا قعان نغسية شركة دا حوالة ديلي لادو سفار ريميد حرون تيدوا يوكي اذا جيدونا وا اونلاين فالله بوغو بقودا www.safaririmi.com ilaa imika wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa kamida Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. Qiimahaana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Waa tahay. Dawadayaal marka waxaa soo baxaya warar sheegaya xilli Israa'iil ay u dabaaldegayso maalinta ay ugu yeertay maalinta xurriyadda yowmul istiqlaal ilaadaan maalinta macnaha aan xor noqonay iyo xor ka noqday iyaga inta la soo qaaday dhul islaameed la dejiyay maalintaas maalinta murugada iyo dhibaatada ayay ula baxeen iyagana falastiiniyiinta waana sax waa maalintii dhulkooda ingiriisku qaatay oo uu xoog u dejiyay yuhuudda oo ilaa maanta halkaa lagu beeray tiradoodu way soo socotay saddex milyan afar milyan hadda tirakoobkii ugu dambeeyey yahuudda dhulka falastiiniyiinta la dejiyey hadda waxaa lagu sheegayay sida warbaahintu sheegayso 9.7 milyan macnaha 9,700,000 camal ayay marayaan marka maalin maalinta ka dambeysa way sii korayaan yahuuddii meelaha kale joogta waa la keenayaa wixii waa la keenayaa meeshaas sida loogu abuuray marka dadkaas sidaasi u degan yihiin haddaba yaana warkaydii ku daalinay ayadoo lagu jiro marka dabaaldegaas oo yahuuddii oo dhan ay umul istiqlaal ku hayaan maalintii annaga maalintii xoogga lagu sameeyay ayaa waxaa la leeyahay meel walba waa laga soo dhacay dokumentiyadii dowladda ayaa la rabaa in la qaato haddaba warbixinta waxaan ka soo xigtay wakaaladda wararka ee Turkiga uu leeyahay ee la yiraahdo Anadolu ayaa warbixintan qortay waxayna leedahay haddaba sida aad arkaysaan warbixinta waxaa ciwaan looga dhigay weerar dhinaca elektroniga ah ayaa lala beegsaday 15 meelood oo Israa'iil ay leedahay xilli ay ku guda jirtay maalinta aas-aasidda ama maalintii la sameeyay Israa'iil xafladayntaas iyagoo ku jira wajidan waxa leeyahay marka iyadu xafladayntaas ay ku jiraan ayaa 15 mowqic oo meelaha dawladda ugu muhiimsan ah ayaa weerar elektroniga lagu soo qaaday khalkhal nimak duk yahuud wax ka cabsi badan ma leh ilaahay baa khalkhal iyo cabsi iyo wax walba isugu daray markaas maxaa la qaatay nimakii walwal hadaba warbixinta way sii socotaa ay qortay wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu waxay leedahay haddaba sida aad arkaysaan wakaaladda wararka waxay leedahay waxaa weerar lagu qaaday kooxo markaasi iyagu jabsada mowqicyada 15 Israa'iil ah ay weerareen dhowr meelood oo Israa'iil ay leedahay ayaa la weeraray meelahaas waxaa ka mid ah la leeyahay hay'adda iyadu marka rasmiga ah ee wax faafisa ee waddankaas waa wakaaladda wararka
وحشو كله لو ورري قار كم ذا بنجي ذا وحال ورري شركة ذا يجو مركا إسجارسينتا وحال ورري هي ذا حكومة ذا أيال ورري ورجيس كلي رادو معارف العبرية لرادو إسرائيل كسب بحاء يو حقوريا كوح إسكون بقى عوضي كوح ذا لرادو أنونيموس سودان أيها وحليها هي وحي فلسي ورركن يضو هري دقنينو أسو سارتي وحنا ورركن للي هي لغسو قاضي سيدو كلي موقع هي أدى سردونك ودن كاسي اللي رادو موساد وحشو كلي ورركن لغسو قاضي مؤسسة اللي رادو التأمين الوطني عيمسك ودن كاس waxaa kale la beegsaday meelo kale oo muhiim ah oo ay ka mid tahay jirrada weyn ee leeyraado ee Jerusalem Post oo wargeysada ugu waaweyn adduunka ka mid ah Israa'il ka soo baxa waxaa la weeraray xarumaha elektroniga iyo internetka ee shirkadaha qaybiya waxaa la weeraray jaamacadda Tel Aviv waxaa kale la weeraray shirkada biyaha wadanka intaasoo weerar ah ayaa markii waxa lagu qaaday xarumihii dawladda wadankaas oo dhan ayaa la weeraray wacib waxa beesha ka socda kooxda weerarka fulisay kaaga daran lama yaqaano magaceeda hadda koor al-ma'arif midan leey wargeysku wax ka qorqortay marka waa la isku wareersay waana ma falastiiniyiin oo khubara oo u fariistay maalintii dhulkoodii la qaatay ee uleey dhulkoodii maalintii laga qaatay inay khalkhal geliyaan nimankan dhul islaameed inay waxan ka sameysteen oo khalkhalkaas iyo nooshaas iyo waxaas nimankii marka meel ay joogaan lama yaqaan adduunka dacaladiisa kala joogaan uleey waxay sameysteen tiimkaas magacaas ay la baxeen marka Israa'il meel looga yimid aqoois isla markii waxay ku dhufteen sirdoonadii macallinka weyn xartiisa iyo war sidee wax u jira xageen la kasoo gal war sugu waa baareen xag meeladi ka jira ma naqaan markii la aado hay'addii wax baareysay sirdoonka ayada la soo galay laakiin dadku waxay leeyihiin in wax la qaatay in kale lama ogee laakiin mas-uuliyiinta Israa'il waxay leeyihiin waa iska difaacni fiiriya intaasoo meel la soo weeraray wax dokumenti aan halkama qaadanin waa iska difaacnay waa iska celinay ay ku jiraan laakiin warar hoose ayaa waxay leeyihiin meelaha qaar waxba lala tagin dokumentiyaal muhiima waxa khalqalka keenay oo cabaadka keenay waa kaas alle haddaba xaaladdan way cusub tahay hadday soo korortay dabaaldega ilaa caawa iyo Brito ay ku jirayaan maalintii la aasaasay waa 26ka April 1948 yahuudda xoog lagu dajiyay meesha marka way isa soo tari doonaa warkan hadaba wixii warar ay ku soo kordha iyo kooxdan waa raadin doonaa anigana bal tafaasiisheeda iyo wixeeda iyo waxa ay yihiin iyo sida ay hawshan u galeen barnaamijadeena soo socda ayaan idinkula socodsiin doonaa hadii Allaah uu dili karaa noqdo daawadayaal barnaamijkan waa kii labaad maanta oo talaada aan idiin soo gudbinayno oo ka mid ah barnaamijyadeena dar show iyadoo barnaamijka kii ka horreeyay aanu kaga hadalnay arrimo muhiim ah Suudaan iyo waxa ka socda oo dhan haddaad doonayso oo danaynayso Facebook-keena YouTube-keena labadaba waad ka helaysaa barnaamijkaas barnaamijkan wixii ku soo kordhana maalmaha soo socda ayaan insha Allah idin la socodsiin doonaa inta aan mar kale kulmayno fadlan barnaamijyada share garee like saar haddaad ku cusubtay YouTube-keena subscribe saar haddaad Facebook-keena ku cusubtay ayna follow garee